kulanti wacano wanaagsan daawad yalkuna soo dhawaada warka subaxii haagameed iyo qodobada saaka aan idin hayna waxaa ugu dooroon madaxweyne madoobe oo lagu xanibay magaalada nairobi iyo shirqool culus oo loo maleegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka puntland oo badaareed oo xil cusub loo magacaabi rabo qaraxyo lagu qabtay magaalada dhuusamareeb iyo kala shirka weyn oo ka taagan magaalada dhuusamareeb puntland oo sheegtay maamulkooda dowladda cunaha ku dhagtay wararkii ugu dambeeyey xiisadii amar culus oo ka taagan waddada horumarta finland soomaaliya ra-iisul wasaare qeyr oo kulmo xasaasiya wada isagoo shir la qaata mas-uuliyiin maraykan ah al-shabaab iyo ciidamada militariga soomaaliya oo ku dagaalamay degmada qoryooley iyo turkiga oo difaaca heshiis ula galay maraykanka fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada subscribe the youtube channelkan haga media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida caalamkiintiisa kale hagaag markaana warkii subaxii haga media oo fidsan waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan madaxweyne madoobe madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo ku sugan magaalada nairobi ee waddanka kenya ayaa waxaa la soo sheegayaa in ciidamada amniga kenya ay ku xanibeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi sida ila wareeda ku sugan magaalada nairobi ay sheegayaan madaxweyne madoobe ayaa ujeedka loogu xayir magaaladaasi waxaa lagu sheegay inay tahay in dowladda federaalka ee soomaaliya ay bixisay amarkaas islamarkaasina dhaqdhaqaaqii isfahamu ka dhexeeya dowladda waxaana madaxweyne madoobe lagu amray in diyaaraddiisu ay marto muqdisho taa hadday dhacdeen madaxweyne madoobe waxa uu suuragal ama khatar ugu jira in dowladda federaalka soomaaliya xabsiga ay dhigto maadaama uu khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa in muddaha jooga nairobi taas oo dadka qaar ee jooga magaalada ay sheegayaan in madaxweynuhu halkaas uu ku xayiran yahay wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweyne madoobe dhaqdhaqaaqiis aad loo xanibay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka jubbaland maxamuud sayid aadan ayaa ku sugan magaaladaasi oo nairobi ayay mas-uuliyiintaas wada joogaan welina xal lagama gaarin laakiin waxaa ku dhex howlan sida la sheegayo madaxweynayaashii hore ama madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo halkaas ku sugan madaxweyne madoobe iyo kenya ayaa maalmihii dambatan iyo markii dowladda federaalka soomaaliya ay heshiis la gashay kenya oo madaxweynuhu heshiis la saxeexdo waxa ay kusii kala fogaanayeen arrimaha siyaasadda dalka guud ahaanna gobolka jubbaland ayaa dowladda federaalka soomaaliya gobolo ka mid a gacanta ay ku dhigaysay maalmihii dambe iyadoona dhowaan guddoomiyaha degmada luuqu ka soo horjeestay xilka qaadis maamulka jubbaland uu ku sameeyey guddoomiyahaasi degmo iyo guddoomiyaasha degmooyinka baar dheere iyo gobolka gedo waxaana dowladda federaalka soomaaliya ay sheegeen inay ka tirsan yihiin oo aysan jubbaland ka amar qaadin guddoomiyaha gobolka bari cabdisamed yuusuf maxamed oo xalay ka qaybgala shir laga daahfuray magaalada garowe ee puntland ayaa waxa uu sheegay in magaalada boosaaso dowladda federaalka soomaaliya ay quudkii ka xiratay islamarkaasina waxa aysan dhaqaalaha soo gaarsaanin deeqda caalamiga ee muqdisho ayay ku aruurtay gacanta dowladda ayay ku jirtaa waxaanu ognahay baqaarada ay deeqdu ka buuxdo oo ku yaala madaxtooyada agtooda waa ku expirayaan ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka bari abwaanka ayaa dowladda federaalka soomaaliya ugu baaqay inay u yimaadaan dadka soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaanada puntland islamarkaasina gargaar ay la soo gaaraan sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la caawiyo ummadda soomaaliyeed dowladda waxaan leeyahay deeqa aad haysaan oo baqaarada ku xidhan dowladda soomaaliya la idinkugu dhiibay ama dadka soomaaliyeed inaad siisaan waa inaad gudbisaan buu yidhi maalinta qiyaamo ayaa la idin weydiinayna waa uu sii raacsiiyey guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka soomaaliya si adag lagula xisaabtami doono deeqaha caalamka ka soo gaadho ee baqaarada uga xidhan yihiin xilli dadka soomaaliyeed baahan yihiin ayuu yidhi guddoomiyaha markaana dhuusamareeb ciidamada booliiska magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan magaaladaasi waxaana ay ku soo qabteen waxyaabaha qarxa taliska booliiska dhuusamareeb ayaa sheegay waxyaabaha qarxa lagu diyaariyey mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada dhuusamareeb islamarkaasina ciidamadu ay ka war heleen oo ay baadi goobeen islamarkaasina gacanta ay ku soo dhigeen taliyaha booliiska dhuusamareeb ahna taliyaha ciidanka xasiliinta gaashaanle cabdulaahi xasan macalin waxa uu sheegay in howlgallada ciidamadu ay sameeyeen lagu soo qabtay qarxaan la doonayay in dadka lagu dhibaatay kaas oo laga soo abaabulay meelo ka mid a xaafadaha ka baxsan dhuusamareeb waxaana qaraxa xaafad lagu qabta lagu magacaaba dayax ee dhuusamareeb ee bartamaha soomaaliya taliyaha ma sheegay inay jiraan dad howlgalkaasi lagu soo qabtay hase yeeshee waxa uu sheegay in weli ciidamadu ay howlgallo kale ka wadaan xaafadaha magaalada dhuusamareeb oo la filaya in dhowaan lagu qabto doorashada hoggaanka sare ee galmudug dhinaca kale dowladda federaalka ee soomaaliya galmudug iskuma weli labxaarna oo kala shaki ayay muujinayaan waxaana wasaaradda arrimaha gudaha lagu eedeynaya in qaar ka mid a saxiixiyaashii ay badashay
iyadoo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi ay ku eedeenayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee hoggaamiya Cabdi Maxamed Sabriye wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr inay bedeleen qaar ka mid ah odayaashii saxiixayaashaha oo beelaha qaar ay bedeleen dad kalena ay ku beddesheen si guud amniga magaalada ayaa aad loo adkeynaya howlgalladan waa ay socdaan wixii ku soo kordhay waan idin soo gudbin doonaa waddada hormarta Villa Soomaaliya iyo dhammaan wadooyinka soo gala madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo agaaraheeda waxaa saaka laga dheehan karaa ciidamo fara badan oo koofi casta iyo gawaari gaashaaman oo kontrolada laga ilaaliyo dhammaan madaxtooyada Villa Soomaaliya hor yaal iyadoona tirada ciidamada halkaasi joogu jira la kordhiyey sababtu waxa ay tahay waxaa laga cabsi qabaa isku dhacyo ka dhexdhaca ilaalada xildhibaanada ama mas-uuliyiinta dowladda oo halkaasi lagu reebo iyo xildhibaanada qaar oo isku dayay inay xoog ku soo gudbaan maadaama dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay wado qorshe xildhibaanadu ay ciidamadeeda kaga reebayso iyadoona tani ay qayb ka tahay howlo ay dowladdu ku doonayso muddo kororsi taliye hore oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya hotelkii Israel ay kaga dalahayd weerarkii lagu qaaday mid lagu muujinayo amni darrada caasimadda iyo guud ahaan dalka maadaama meel aan ka fogeyn madaxtooyada la weeraray taas oo lagu fudeynayo muddo kororsi inuu dhaco iyadoona taasi ay tahay mid dhibaato ku wareysa shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ugu baaqay ninka taliyaha ee la hadlay warbaahinta inuu iscaasilo taliyahaas oo lagu magacaabo taliyihii hore hay'adda masuulada iyo sirdoonka qaranka ee Nisa Cabdisalaan waxa kale ahaatan taagan xiisadda oo xildhibaan ka tirsan waxay wataan military oo baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo diiday in laga reebo ilaalada iyagoo mararka qaar isku dayay inay xog ku soo gudbaan xildhibaan Cabdisaaq Maxamed Axmed Jindi oo la hadlay idaacadda kulmiye Muqdisho ayaa saaka waxa uu sheegay inay aad kaga walaacsan yihiin amni darrada ka taagan wadadaas iyadoo mararka qaar ay xog ku soo gudbi karaan xubnaha shabaabka ama wala soo dayi karo sida uu sheegay laakiin iyagu aysan haysan ciidamo ka difaaco taasna dowladda sabab ay u tahay Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland isla markaasna xilka qaadista lagu sameeyay iyo xubinka xayuubintana loogu daray ayaa maalmihii dambe wuxuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia shalay ayuu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho sida wararkeenii hore aad ku daawadeen waxaa la qorsheynayaa sidii loogu magacaabi lahaa xil safiirnimo oo wadan dalka dibaddiisa dowladda federaalka Soomaaliya ku matalo Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa falaar ku taagnayd waxa ay ahayd madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo loolan adag kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya oo siyaasad ahaan ay sahayaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa hore wuxuu mooshin kaga diyaariyay gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani hase yeeshee isaga ayaa lagala hormaray mooshinka oo xilka qaadis ayaa lagu sameeyay aana kadib xigtay in xubinka xayuubnimo lagu sameeyay kadib markii lagu eedeeyay in arrimo ka dhanaa Puntland iyo dastuurku ku dhaqaaqay isla markaasna gol iyo soo xadir waayay maalmihii dambe kulmo ayaa la qorsheynayay isaga madaxweyne dalil isku hor fariisanayo hase yeeshee waa ay burbureen magaalada Muqdisho ayuu haatan joogaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana bilaysay waxaana qorshe u yahay in loo magacaabo xil safiirnimo sida wararka aanu ku helayno wararka Puntland hadii aanu israacsiino wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cad ayaa sheegay in wasaaraddiisu wado qorshe lagu asteynayo dhammaan sahoodimaha degmooyinka taasi oo tiro muhiim u ah hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland wasiirka ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarinayso daraasad ku saabsan hannaanka kala xadeynta degmooyinka Puntland waxaana uu xusay in howshaasi loo xilsaaray sharciyaqaano xeel dheeri ah oo arrimaha xuduuda ku takhasusay qaab cilmiyeysan loogu nidaamiyo kala qaybinta xadiyaha degmooyinka oo door muhiim ah ka qaadan kara doorashada qof iyo cod ka dhaca Puntland sidoo kale wasiir Dhaban Cad ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay diyaarisay qariirad ama maab aan ahayn qariirada Soomaaliya balse sida uu sheegay u gaar ah Puntland si looga jaangooyo goobaha cod bixinta degmooyinka dagaal u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya kuwa Al-Shabaab ayaa xal wuxuu ka dhacay duleedka degmada Qoryoole ee shabeelada hoose Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhiga ciidamada xoogga dalka ku lahaayeen duleedka degmadaasi waxaana halkaas ka dhashay qasaare kala duwan gudoomiyaha degmada Qoryoole oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in dagaalku ka dhacay degmada isla markaasina qasaare lixaad la gaasiyay Al-Shabaab balse ma uusan shaacin tirada ay dileen xaaladda ayaa haatan degan balse ciidamada militariga ayaa howlgalo lagu baadigoobayo ragii ka dambeeyay weerarkaasi ka bilaabay degmada Qoryoole degmada Qoryoole ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka inta badan ka dhacaan weerarada ay geystaan Al-Shabaab oo ku sugan meelaha ka fogeyn degmadaasi fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada subscribe la YouTube channel-ka Haga Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida caalamkii tiisa kale hagaag markaan qodobkii dibadda wasiirka arrimaha dibadda waddanka la yiraahdo Turkiga Mawlud Futuglu oo ka qayb galaya shir ka socda magaalada Doha ee caasimadda dalka Qatar ayaa mar kale ku celiyay in marnama Ankara aanay ka laaban doonin heshiis dhanka difaaca gaarka ee S-4 oo ay la gashay Ruushka
isagoo aanan ciidamadooda Mareykanka ku tilmaamay inay tahay gardarro waxa hadalkaasi raaciyay hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda oo u hanjabay Washington DC qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga jamhuuriga ayaa madaxweyne Trump ku riixaya inuu Turkiga cunqabateyn ku soo rogo inkastoo Trump wali aanu aqbalin go'aankaas haddana waxaa jiro in shirkadaha ama shirkii NATO ee dhawaan lagu soo afmeeyay magaalada London uu madaxweyne Trump uu Turkiga u muujiyay sida ay uga soo horjeedaan heshiiska Moscow iyo Ankara guud ahaan saaka inta ayaa ku soo afmeeraya warkii subaxii haaga media nabadgelyo.